kusoo dhawaada ee qaybtani waxaan ku baran doonaa la yiraahdo data types-ka ay leedahay Python. Data types-ka ay leedahay Python way fara badan yihiin. Ugu horeyn waxaan baran doonaa la yiraahdo number. Okay, inta aan casharka gudaha u galin, marka hore waxaan ku qasbanahay inaan tago Python inaan furo. Si markaas Python aan u furo, waxaan soo kiciyaa terminalka ama waxaan soo kicinaysaa CMD-da shaashadda madow. Kadibna waxaad qoraysaa Python waxaa leedahay 3 ayaa leedahay. Waxaad qoraysaa Python 3, Python ayaa qoraysaa enter ayaa leedahay. Maadaama oo aad Windows isticmaalaysid, waxaa leedahay Python, kadibna enter ayaa leedahay. Haddii aadan Windows isticmaalaynin, Mac ama Linux, waxaad qoraysaa Python 3, kadibna enter ayaa leedahay. Okay, inta markaad taagan tahay shaashada ayaa iska tiran. Si aad isaga tirno, waxaa leedahay control, kadibna L ayaa la qabanaynaa si aad markaas u tirno. Waxaan arki doonaa waxyaabo markaasi fara badan ama data types-ka ay leeyihiin. Data type-ka ugu horey aan baran doono waxaa lagu magacaabaa number. Casharka ugu dambeeya waxaan soo baranaa waxaa la yidhahdaa comments. Comments markii aad ka hormariso hash space ayay leedahay, waxaa qoraysaa qoraalkaas. Python ama ma soo bandhigayso ama cilad uma arkayso wax markaas adiga meeshaas aad ku qortay, sababtoo ah hashkaasi wuxuu caddeynayaa markaasi inuu yahay comment ayuu caddeynayaa. Waxaan baranayna waxaa ka mid ah Python waxaan ka bilaabaynaa numbers ayaan ka bilaabaynaa. Numbers markii la hadlayo, number guud ahaan Python ilaa iyo saddex ayaa loo qeybiyaa. Saddexda loo qeybiyo wax ka mid ah, midna waa number iska caadi ah. Numberka caadiga muxuu yahay? Okay, numberka caadiga ah waxaa ka mid ah wuxuu noqonayaa markaasi 1, 2, 3 numberdaas caadiga ah. Sidoo kaleeta wuxuu leeyahay numberska integers ku la yiraahdo integers. Integers waa number macnaha ka kooban negative iyo positive number ah. 0 ka mid ah, 1 ayaa ka mid ah. Okay, waxaad aragtaa integers wuxuu ka kooban yahay 0. Marka dhammaantoodba waxay isku yihiin markaas numbers iyo waxaa kala jiro oo numberska ka tirsan markaas waxa la yiraahdo irrational numbers. Irrational numbers isagana waa numbers, balse numberskan wuxuu adeegsanayaa markaasi wuxuu ka kooban yahay calaamado. Waxaa laga yaabaa pi waa taqaana 3.14 xisaabta uu kusoo qaadatay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas ayaa ka mid ah markaasi. Waxaa kaloo ka mid ah trooyinka iska caadiga ah ayaa ka mid ah. Marka kuwaasi dhammaanba waa nooc ka mid ah markaasi numberska ayay ka mid yihiin. Okay, intaas waxay ahaayeen hordhac oo kaliya qeybta numberska ku saabsan. Waxaan soo baranaa haddirtaan numbers. Numberska intaas ayuu qeybsamaa. Numbersku waa iska markii integer ahaan laga hadlayo waa negative 0, 1, 2, 3 ilaa iyo trooyin caadi soconaya. Ama inay noqdaan markaasi irrational number inay noqdaan oo ah number markaasi calaamada ah marka tusaale ahaan baayga ay ka mid ah waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Okay, waxaa kala arkeynaa waxaan soo baranaa haddirtaan waxa la yiraahdo okay, numbers number oo waa naqaana. Waxaa kaloo soo baranaa waxa la yiraahdo integer markii la taagan yahay waxaa loo soo gaabiyaa int ayaa loo soo gaabiyaa. Integer macnaheedu waxay tahay markaas integer ayaa laga soo gaabiyay. Integerna waxaa kusoo sheegnay inay tahay negative iyo positive numbers oo markaasi isku jira. Waa adoo dhahay tusaale ahaan -43 -786 -540. Waa adoo qoray negative iyo positive, dhammaan waxay isku yihiin markaas integer ayay isku yihiin. Sidoo kaleeta integer numberska waxaa samayn kartaa, waa soo daabici kartaa ama soo bandhigi kartaa. Sidee loo soo daabaca? Hore waa usoo baranay. Si usoo daabacna waxaa leynaa markaasi print, kadibna waxaa furaynaa bracket gudihiisna markaas waxaa qoraynaa tiradii aan rabno -3, kadib bracketka ayaa ku xirinaa, enter ayaa leynaa. Qaabkaas waxaa kusoo bandhigi karnaa tiro markaas integer ah ama negative integer ah. Sidoo kaleeta waxaa kalena wax aan baranayna waxa la yidhaahdo floating point numbers ay arkeena. Floating point numbers waa numbers markaasi la socda decimals. Waa marka aad qorno number caadi ah kadibna aan raacino decimal ama 4.0 ama 23.9 comma waxyaabaas markaas aad qorayo 8.9 kaasaasna waxaa lagu magacaabaa floating
numbers-ka ayaa lagu magacaabaa, oo qaabkaas ku qoran. Wixii markaas decimal soo galaayo meeshaasi ayuu waxaa la yidhahdaa floating number ayaa la yidhahdaa. Okay, sidoo kale waxaa arkayna waxa la yidhahdo boolean. Booleanska kan wuxuu ka hadlayaa oo keliya ama uu soo bandhigaya laba shay ka kooban yahay, waa true or false. Either true or false inuu noqdo oo keliya labadaas. Truda marka laga hadlayo programmerka ama luqadaha kaleeta, t small iyo f small ayay ka dhigaan, balse python marka laga hadlayo t waa capital, f na sidoo kaleeta iyadana waa capital. Tusaale ahaan waxaan leenahay, waxaa soo bandhignaa print 4 afar waxay ka weyn tahay markaasi 8, kadib bracket ayaa ku xireena. Macno soo daabacay, wax meeshaan ku qor 4 ma ka weyn tahay 8, haddii 4 8 ay ka weyn tahay waxaan soo daabacmi doonaa true oo sax, laakiin haddii ka weynin waxaan soo bixi doonaa false. Hadda markaa fiin waxaan soo baxay 4 ma ka weyn tahay 8, false waa khald sababtoo ah 4 ka weyn markaas 8. Calaamadahan haddii aan dul maro waan gaari doonaa insha Allah. Kan waa greater than ama markii ay ka weyn tahay, kan sidoo kale waa less than, kanoo less than ah iyo kanoo greater than ah. Okay, haddii aan sameyno ka waran print, waxaa soo bandhigtaa 65 less than 9, waxaan soo bixi doonaa markan aan aragno 65 haddii ay ka yar tahay markaas 9, waxaan soo bax khald sababtoo ah 65 markaas kama yaro 9 kama yaro, balse true si ku soo saari karnaa. True waxaa dhigi karnaa print, kadib waxaa qoreynaa 4 waxay ka weyn tahay. Okay, waxaa leeyahay print 4 greater than 1, marka maxaa noo soo bixi doona? Waxaa soo bixi doona true sababtoo 4 waxay ka weyn tahay hal, waxaa leenahay enter. Saa aragtaanba 4 waxay ka weyn tahay hal ayay ka weyn tahay, true ayaa noo soo baxay. Taana marka waa booleanka, booleanka meesha ayaa u gudbeynaa. Waxaa kaloo arkayna wax la yidhaahdo strings ayaa arkayna. Strings hore waa usoo aragnay, string waa wax walba markaasi ku dhex qoran quotation-kaas, wax walba qoraal walba ku dhex qoran quotation-kaasi ayaa markaas waxaa lagu magacaabaa string. Ama adeegso single quote kadibna waxaa qoraysaa qoraalkii qor. Wax walba markaas u dhexeeyo double quotation-ka gudahoodna waxaa lagu magacaabaa string. Ha ahaado number ama wuxuu doonaa, tusaale ahaan dheh 23, waa ujeeda inuu number yahay, balse marka quotation-ka geesaha laga mariyo number ma noqonayo, wuxuu isku bedeli doonaa, la yiraahdo string ayuu isku bedelayaa. Wax walba quotation-kaas geesaha laga mariyo, ha ahaadaan number, ha ahaadaan qoraal oo characters, ha ahaadaan dhammaanba waxay noqonayaan markaasi waxa la yiraahdo strings ayay noqonayaan. Okay, waxaan arkaynaa qaybtan kale wax la yiraahdo list. Okay, waxaan iska tirinaa qoraalkan, waxaan arkaynaa wax la yiraahdo list maxaa la yiraahdaa. Okay, listi markii la sameynayo wuxuu ka bilaabmaa mar walba bracket ayaa furaysaa, bracket-kaasi gudihiisna waxaa ku qoraysaa throwing. Throwing aad ku qorayso wuxuu doona ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa markaasi negative numbers ayuu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa number iska caadi ah 2 saragtanba, ama wuxuu noqon karaa string ayuu noqonayaa. Waxaa leedahay marka double quotation kadib waxaa ku qoraysaa string ayaa ku qoraysaa, tusaale ahaan waxaa leh a saragtanba. Okay, abdi waa ku soo xireysaa. Wax walba markaasi saas u qoran ayaa waxaa lagu magacaabaa list, ayaa lagu magacaabaa list. Waxaa lagu fahmaa mar walba wuxuu ka bilaabmaa calaamadaasi bracket-kaas ayuu ka bilaabmayaa, sidoo kaletana wuxuu kusoo xirmayaa bracket-kaas ayaa kusoo xirmaya labada dhinac. Waxa gudahaas galaya maahan number oo keliya maahan, waxaa gali karo wax walba, waxaa gali karo string ayaa gali karto, waxaa gali karto numbers iska caadi, integer numbers ayaa gali karaan. Marka listkana qaabkaasi ayaa asigana loo sameeyaa. Okay, sidee loo soo daabacaa? Aad u sahlan, dadka soo daabacdid printing marka furtid gudihiisna waxaa ka dhex gelinaysa xaaladahay bracket kale ayaa furaysa oo listiga ah, waxaa ku qoraya throwing-ki alaya 4, minus 5, minus 6, kadibna enter ayaan leh. Saa aragtaan waxaa noo soo baxay listiga, ayaa noo soo baxay. Qaabkaas ayaa waxaa loo isticmaali karaa waxa loo yaqaano list. Sidoo kale waxaa arkayna wax la yidhaahdo listi intaa ka bixin listiga qoraalkan ku dhex qoran gudihiisa waa la bedeli karaa. Wax walba aad 4-kan 5 baa ka dhigi kartaa, 5-kan number kale baa ka dhigi kartaa, waa samayn kartaa. Waxaa cagsi ku ah laakiin oo lamid ah wax la yiraahdo tuples. Tuples asigana soo qoran yahay
tubeless waa isaga mid, balse meesha kan bracket uu ka adeegsaday kan wuxuu adeegsan doonaa la yidhaahdo parentheses ayuu adeegsanayaa, labadaas ayuu adeegsanayaa gudahood. Waxaa leenaa markaasi 4, 8, 9, -3, string dhexgeli a. Okay, waa isaga mid saa aragtaan keliya waxay ku kala duwan yihiin kana bracket ah iyo kana markaasi parentheses ah, labadaas calaamad ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin listigan wixii ku dhex jira gudihiisa waa wax la bedeli kara, waxa gudahaas ku qoran waa la bedeli kara, waa mutable ayaa loo yaqaan, waa la bedeli karaa. Balse tubeless-ka asiga waa immutable, wax walba gudahan ku qoran lama bedeli karo, waa si u qorayna u qornaanayn oo keliya. Waa arki doonaa programkeen markaa horey usii socono, waxaa arkinaa gudahana wax ka bedeli karno, waxyaaba aan samayn karno. Balse ka markaa isku dayo inaan wax ka bedelno uu kaa diiday wuxuu kuleeyahay marka wuxuu kuleeyahay tubalkan asiga waa immutable, waxba lagama bedeli karo. Balse list hadduu yahay waa ka bedeli kartaa, macno ma leh. Waxay ku kala duwanyihin laba shay oo ah bracketkaasi iyo parentheseskaasi oo dhinacyada ka maraayo. Sidoo kale waxay ku kala duwanyihin kan waa markaasi mutable oo la bedeli karaa, kan waa immutable lama bedeli karo. Ugu dambeyn waxaa arkin wax la yidhahdo dictionary. Okay, dictionaries ayaa arkinaa laba ayaan ka dhigay. Okay, dictionaries-ka asigana maxay dictionaries-ka kuwan ayuu lamid yahay, balse waxaa adeegsanaysaa markaas wax loo yaqaano curly braces ayaa adeegsanaysaa. Curly braces waa calaamadaas ayaa fureysaa waana soo xireysaa, gudahan ayaa ku qoreysaa. Okay, mid kale ayuu leeyahay, mid kale uu leeyahay waxay tahay wuxuu ka kooban yahay leeyahay laba shay, macnaha qoraalka ana markaa tubers-ka fiirinayna wuxuu ka kooban yahay hal shay aan gelin ama hal wax ayaan ku qornay, kuwaana sida camal. Balse markii la taagan yahay dictionary wuxuu ka kooban yahay laba shay, waa key iyo wax loo yaqaano value. Okay, key iyo wuxuu ka kooban yahay value. Sidee mar key iyo value sidee loo sameeyaa? Okay, waxaan leenahay marka dictionary sameynaynaa, dictionary-gan waxaan furaynaa curly braces kadib waxaan leenaa key-ga, waxaan leenaa name. Okay, dictionary wuxuu ka kooban yahay markaas key iyo value ayuu ka kooban yahay. Key-ga waxaa ka mid ah kan waxaa ka dhigana comment iyo waxaa ka hormarina hash. Key-ga markaasi waxaa ka mid ah waxaa leenaa name equal. Equal ma adeegsanayn, waxaa adeegsan doonaa la yidhaahdo colon-kaas ayaa adeegsanaynaa. Kadibna name-ka waxaan ku qoreyna waxaa leenahay maadaama string name-ka uu yahay waxaa leenahay Muhammad. Kadib string ayaa kusoo xiraysaa bracket-kii. Marka name-ka wuxuu taagan yahay hadaan samay comment kaleeta. Okay, comment ayaa dhahay name is not defined. Okay, sax, name is not defined. Sababta aan name-ka markaa qoreyna waxaa u baahanahay in labada dhinaca ka marina asigana quotation-ka aan sameyno. Tusaale ahaan name, kadib maxaa leenahay colon-kaas ayaa keenayna, kadib waxaan qoreynaa name-kaas waxa uu lamid yahay waxaa leenahay Muhammad, qaabkaas ayaa leenahay. Enter markaa dhahana waa nadiif oo kaliya. Okay, name-ka waxaa kusoo sheegnay, name-ka waxaa dhahnay waa key. Sidoo kaleeta magaca aan ku qornayn waxaa lagu magacaabaa markaasi isagana value ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kaleeta key-ga waa waxaa loo yaqaana asigana waa immutable, waay key-gaas lama bedeli karo. Name-kan ma bedeli kartid, laakiin waxaa bedeli kartaa oo keliya value-gaas ayaa mar walba bedelaysaa. Sidee loo soo daabacaa asigana? Wuxuu lamid yahay kuwii hore, waxaa qoreysaa print, gudihiisna waxaa furi doontaa dictionary-gi curly braces-kaas, waxaad ku qori doontaa key iyo value. Key-ga markaas uu noqon doono name, waxaad doontaa ku qori kartaa keliya name oo keliya ma ahan, value-ga markaasna waxaa leedahay magac ayaa ku qoreysaa. Kadibna waxaan soo xirinaa parentheses-kii, waxaa leenaa enter, waxaa noo soo bixi doona oo keliya name iyo markaasi jaamac dictionary-ga oo dhammaystiran ayaa noo soo bixi doona. Okay, qaybtan data types-ka inta ayaa ku joojinaynaa.